kusoo dhowow Somali Online Academy haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan sal subscribe notification kana furo si aad ku soo gaaraan muqaalada cusub ee soo gelinno isla marka la soo dhigo waad mahadsan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ashirkeenna maanta waxa ku saabsan yahay useful sentence waa jumladaha muhiimka ah ama faa'iido leh waana khaled abdirahman maxamed halkan dhawaa Somali Academy la soo caashir koormeystiran hadba ma u baahneyd barashada luqadda ingiriisiga ma heli weydiin chaanis aad ku tagto iskuul ama fasal hadaba waxaan ku diyaarinay hal cusub oo ah barashada luqadda ingiriisiga adiga oo jooga gurigaaga haddii aad danaynayso nala soo xiriir whatsapp nambarka shaashada ku qoran You ought to be ashamed. You ought to be ashamed. Waxa kugu waajiba inaad xishooto weeyaan marka qof ku leedahay oo kala waxa waajib kugu ama waxa kugu haboon inaad xishooto. You ought to be ashamed. Waxa waajib kugu ah inaad xishooto ama waa inaad xishooto marka qof ku leedahay weeyaan. You ought to be ashamed. Where have you learned it? Xaqad ka baratay weeyaan. Where have you learned it? Qof baa aqoon leh marka xaqad ka baratay marka aqoon ku leedahay weeyaan. Where halkeebaad have you learned ka baratay? It iyada waxaan xaqad ka baratay ama halkee ayaad ka soo baratay? I learn it waxaan iyada ka bartay at Somali Online Academy waxaan ka bartay Somali Online Academy I learn it waxaan iyada ka bartay at Somali Online Academy waxaan ka bartay kuriida Somali Online Academy weeyaan How poor you are alla miskiin sanida ama alla faqir sanida markaad leedahay weeyaan How poor you are alla miskiin sanida How poor you are alla miskiin sanida How poor you are Your accent is very good. Lahjadaadu way fiican tahay weyn. Your accent lahjadaadu is very good. Aad ayuu fiican tahay. Your accent lahjadaadu is very good. Aad ayuu fiican tahay. You are making waxaad sameynaysaa a lot of errors, khaladaad fara badan ayaad sameynaysaa. Way you are making a lot of errors. To err is human. Khalad ibn Adam baa loo yahay. To err khalad is human. Ibn Adam ayaa loo yahay. To err is human. Khalad ibn Adam baa loo yahay. To err khalad is human. Ibn Adam baa loo yahay. Ama to err khalad waxa iskale is human. Khalad waa ibn Adam. Ama khalad ibn Adam baa loo yahay. Are you reciting a poem? Magabi baad akhriyaysa. Are you reciting a poem? Magabi baad akhriyaysa. Poem waxaad gabay. Boom waa gabay. Are you reciting a poem? Magabay ayaad akhriyeysaa. Are you reciting a poem? Magabay ayaad akhriyeysaa. Are you reciting? Waxaad akhriyeysaa boom gabay. If you are my guest, haddaad tahay martideeda. I'm your host. Waxaan ahay marti geliyahaaga. Haddaad tahay martideeda, anna waxaan ahay marti geliyahaaga. If you are my guest, haddaad tahay martideeda. I'm your host. Waxaan ahay marti geliyahaaga. Ama qofka marti soorahaaga. Please calm down. Fadlan istaji. Please fallen clam down stitchy when fallen stitchy when ka qof kulad hayo kala clam down hada stitchy please fallen clam down stitchy am isqabochi weyan please fallen clam down stitchy please clam down stitchy it is better than none waxay dhaanta wax balaan marka qof leedahay kala waxba dhashaa ama waxay dhaanta wax balaan waxay dhaba lagu sii marka waxaan onaysaa it is better than none waxay dhaanta wax balaan it is better than waxay dhaanta nan wax balaan ayay dhaanta I can't endure uma dul qaadan karo to see your ugly face in an arko wajigaaga foosh xumeen I can't endure uma dul qaadan karo to see in an arko your ugly face wajigaagan foosh xun such a heathen command such a heathen is command wa amr alle such a heathen is command wa amr alle weeyaan wa amr alle ama wa qadar alle marka aad leedahay weeyaan such a heathen command wa heathen is command wa amr alle chastise only knows god ama chastise only knows allah gari allay taqaanaan justice gari only knows kaliya waxay taqaanaa allah ama cadaalad waxay taqaanaa ilaahay your speech hadalkaagu is meaningless waa micnalaan your speech hadalkaagu is meaningless waa bilaa micna ama micnalaan and forget about that was kilo arrinka ween forget kilo about that arrinka iska ilow marka qof ku leedahay kara forget about that iska ilow arrinkaas weeyaan ama iska ilow waxaas weeyaan
forget about that iska ilo waxaas, forget about that iska ilo waxaas, ama iska tirtir oo ha xasuusan waxaas iska ilo waxaas. I completely disagree with you. I completely anu gabi ha disagree with you kuguma raacsani gabi ha ma kuguma raacsani arrinkaas salaaha ma qof kale lahayo kala weyn. I completely anu gabi ha completely waxa gabi ha man disagree na ku raad la weyn. It's not your business shaqadaada ma ha weyn. It's not ma ha your business shaqadaada ma ha weyn. It's not your business shaqadaada ma ha. It's not ma ha your business shaqadaada ma ha weyn. It's not your business shaqadaada ma ha. It's not ma ha your business shaqadaada maaha. I'm awfully sorry. Waanu waan ku xumahay weeyaan. Aad baan ugu xumahay weeyaan. I'm awfully sorry. Aad ayaan ugu xumahay. I'm awfully sorry. Aad baan ugu xumahay. I'm awfully sorry. Aad ayaan ugu xumahay weeyaan. You mistook me somebody else. Waxaad ugu khaldaysaa qof kale weeyaan. You mistook me. Waxaad aniga ugu khaldaysaa somebody else. Qofkaadi ugu khaldaysaa weeyaan. You mistook me. Waxaad aniga ugu khaldaysaa mistook. Waxaad ugu khaldid. Somebody no qof. You mistook me somebody else. Waxaad ugu khaldaysaa qof kale. It is clear as a daylight. Waxay u cadahay sida maalinta weyn. It's clear. Waxay u cadahay arrin baad sheegaysaa salaahan waxaad ku waxaad onaysaa. It's clear. Waxay u cadahay as a daylight sida maalin oo kale ay u cadahay arrinkaas. Ama it's clear. Waxay u cadahay as a daylight sida maalin kale ay u cadahay. Don't put pressure on me. Cadaadis ay saaran weyn. Ama hay dhiban weyn. Don't put pressure on me. Cadaadis ay saaran aniga weyn. Don't put saaran pressure. Cadaadis ay saaran on me. Aniga hay cadaadin ama aniga cadaadis ay saaran. Fortunately waxaad nasiib wanaag. Fortunately waa nasiib wanaag. Fortunately waa nasiib wanaag. Unfortunately waa cagsigeeg waa nasiib darro. Unfortunately waa nasiib darro. Congratulations waa hambaliyo. Marka qofku leedahay oo kala hambaliyo, hambaliyo. Congratulations, congratulations, congratulations. Barnes hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Congratulations waxaad hambaliyo. Congratulations waa hambaliyo. I can't summarize your brass here. I can't summarize kuma soo koobi karo your price mahadaada ama amaantaada here halkan kuma soo koobi karo amaantaada halkan kuma soo koobi karo weyn. I can't summarize kuma soo koobi karo your price amaantaada here halkan kuma soo koobi karo weyn. You are speaking waxaad u hadlaysaa. You are speaking waxaad u hadlaysaa as drunk person sida qof cabsan. As drunk person sida qof cabsan ma hadlaysaa. You are speaking waxaad u hadlaysaa as drunk person sida qof cabsan ma hadlaysaa ama waxaad u hadlaysaa sida qof cabsan. And don't insult me haya. Don't insult me haya caayin. Don't insult me haya caayin. Don't insult me haya caayin weeyaan. Don't insult me haya caayin weeyaan. Don't insult me. My dignity is bigger than that. My dignity sharafteeda ayaa is bigger than that ka weyn taa weyn ama sharafteeda ka weyn taas. My dignity sharafteeda ayaa is bigger than ka weyn that arrinka aad sheegayso. Say eh yes or no. Ha ama maya deh. Why you are saying how taagan tahay as a wall. Sida gidaar maxaa taagan. Marka qofku hadba ku wanaagsan say yes or no. Deh ha ama maya. Why you are saying maxaa taagan tahay as a wall sida gidaar. Don't make me anger. Ha iga cadeysiyo. Don't make me anger ama don't make me angry hayga cadeysin weyn. Don't make me angry hayga cadeysin ama hayga dhigin qof cadeysan oo hayga cadeysin weyn. Don't get anger ha caroon. Don't get anger ha caroon weyn. Don't get anger ha caroonin ama ha caroon weyn. Don't get ha helin anger caro ama ha caroon. Aan ordaya, ordaya, dugsiyada uu aadaa. Waxaan ordaya, ordaya, dugsiyada uu aadaa. Inaan aqoonkooda sadoon, dadkayga anfacin.